walaalaha <muchas> furinta ku jira walaalaha dagaallamayo waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno soo diyaarumanin waxaa jiro meel kastoo <muchas> la taaganya waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn <muchas> markay arkaan wejigaan sharaftale markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira haddii dadweynuhu ay ku farxaan hooyada faraxdo aabbiyo farxo midka naxayo cadowga adigu farxad bay kuu tah waxaan halkaan leennahay cadawgu waa jaba ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed meel walbo joogaan ma seexdaan ma farhiistaan arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda waxaa jira wahadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa layahay cudur in la gooyo ma ogiye aan skooni iyo weji kalaan lahayn waddankanay kaankaraha ku dhex jiro inaan sifayno oo kaankaraha ka sifayno oo dalkanna diyaar oon cadowga ka bixinno oo immadannada raexaysato diyaar mawtiin waxaan hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan dadaalka ay ku jiraan inaanu noqonno wejiga isku hallaynahayn soo saas maahan walaalaha furunta ku jira walaalaha dagaallamayo waxaanu sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno soo diyaarumaniin عيدا <applause> كلا دمبلي، وها عيدا اه عيدنا تشبيني لي، وها اه عيدا مركو على واركو، وكنا حيو مركو واركو ددوينه يا يشرد عد دد أي كفر حيان، شغق الله حيو هيدا ولاك أبا دتك م جلسن، إلى عيدنا كحوق <applause> كنا حان ماهن ويني كفر حان ويني كفر حان. waada waxaa tihin adinka ilaaladii qaranka kurkaasu ayaa tihin madaxdu dalka waa kurki ilaalinta kurki baa tihin dalka yadoo la ilaalinayo madaxdii waxaa loo baahan yahay bulshadii markii wadda la qabto ama wadda la xiro ama shaqo la wado hooyaa soo baxday hooyada waxay tidhi hooyo waa xanuunsana meeshaan gaarin naa tag cajusay eo cidabta daran ma aha hooyo waa waxaan dirayska aan wadanno waxaa laga keena shacabka darayska aan wadanna waxaa laga keena shacabka shacabka markayna arkaan hadday nugu farxaan cadowgina qarin maayaan halkaasay ku diyaargaroobayaan haddii shacabku ay naga naxaan waxay soo aruurnayaan oo jaanis u badnaynayaan cadowga waxaa loo baahan yahay shacabka inay nugu farxaan markayna arkaan shaqadannadan inay adag tahay oon madaxda la baylihin la baylihin waxaa taagan shacabkii waxaa isu soo haysanaya cadogii haddii shacab ama waalid ama hooyo meel istaagaan waa in si kalsooni leh oo digtooni leh loo baaro markaad baarto oo ogaato in alaabta cadowga dembiishaa u soo gelin karaan xagga loo gelin karaa markaad ogaataa inay saf yihiin inaad waalidka u naxariisataan in loo naxariisto aabbayaashii waxaad ogaataan waxaan badbaadinaynaa waa dalka waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabbiinayay waxaan waardeynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiigganagi waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo waxaa jiro meel kastoo la taaganya waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira haddii dadwaynuhu ay ku farxaan hooyada faraxdo aabbiyii farxo mid ka naxayo cadowga adigu farxad bay kuu tah haddii tishwixsida loo libasan yahay unugiyo kooxi iyo horin tishibiliinka iyo samaamiirta la kala moqno meel kasta oo la tago cadowga waan loo gulaysanayaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadda aan leeyahay ciidankiinaan meesha taagan oo dhallinyarada ah waxaad soo marteen istaakullo waxaad soo marteen hawlo adag waxaad soo marteen tababar iyo tireen adag inan